odayaasha cuqaasha iyo waxgaradkani kala duwanaa mid ka mid ah beelaha deegaanka ku ah guud ahaanba gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id oo wadajir ku qabtay buurta Faraxyood ee bariga magaalada Boorama waxayna shirkoogan jaraa'id ay kaga hadleen oo cabasho xoogan ay ka muujiyeen madaxweyne xigeenka Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici waxgaradkani kala duwanaa ayaa sheegay in dhulka ay iska leeyihiin qoysaska reer Ciise Tigsi reer Daahir Biliye waliba qoyska reer Faarax Boqore waxayna xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan u soo farageliyo isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado waa sidii hadalka u dhigeen waa kuwan odayaashan iyo cuqaashan kala duwan oo halkaasii ka hadlaya waxa hadaladoodii ka mid ahaa Cabdiraxmaan Seylici waan ka wada hadalay dhulka waxaan ka wada hadalay annagoo madaxtooyada joogna oo wasiir nala joogo oo maayirku nala joogo oo ma wasiirkaasi Xasan Sacad uu yahay waan wada hadalay waxa la waxan halkaa maanta ugu ogol lahay xaaskaaga ma jiraan nidi dhacayo madaxweyne ku xigeenku uu naga dhacayaa ayaan halkan isugu nimid isagoo u doonaya isnaantiisa harayna noogu sheegoon madaxweyne ku kulanay madaxtooyada oo yiri xaaskayga aan u doonayaa dhul dhan baan u doonaya de waxaan nidi meeshan waa magaalada dhexdeeda lagama helayo dhulka kale buuraha u doon baan halkaa ku nidi waxa weeyaan halkani maayarkii hore wuxuu ku yidhi waa dhul jagajagaysan uun ogahay waana lagugu eriyay halkiina shaqada waa lagaga eriyay maayarkii hore halkaas imikaan joogno waana dhulkaasi loo degan yahay aqalladu ay ku yaal waxaan haray u aragnay maanta maaha oon maqalay maaha waana wax nagu cusub axmed cismaan baa lana yidhaahdaa cismaan guula lana yidhaahdaa waa bootadayadii laba qarni baan degannahay laba qarni iyaan degannahay tii labadii qarni aan degganay siduu ninkii waddanka ka mas-uul ahaa shalay dooranay siduu yidhaahaystantayday reerkaygaan u doonayaa markaan eegnana meesha loo socda halkaa maanta aan taagan ee reerkaygiiba degan yahay oo reerkii yaalay halka uu u jeedee taargetka u ihina waa halkaa ee uu rabaay meel kale uu rabaay ma jirto beelaha ku soo baxa markaa la eego buurtan dhinac walba waa lagaga soo baxaa laakiin halka caadi ahaan uu u raba madaxweyne ku-xigeenku uu doonayo horeyna u taabtuu iiga qaada faraha uu yidhi waa halkaa weeyaan war walaal war walaal ilaahaaga ka baqo caruurta aad madaxweyne u tahay ee agoomaha ah laguma dacati aan leehay waxaan kale oon leehay cismaan guuli ama axmed cismaan waxay go'aansatay annagu nabad baan nahay dowladda nabad baan u nahay dadka nabad baan u nahay ilaahayna nabad baan u nahay annagu waxaan u garaaday samaadka cimrigaan hay dhulkaasoo ummaddaasi degan tahay ummaddiina gabal wuxuu looga saaray maaragtay gooni haddaan nahay gobolka Awdal beelaha dega ummadda ka mid a waxaan ka dacwoonaynaa madaxweyne ku-xigeenka isagoo dhibaatada lagu hayo horey loo soo sheegay waxaana leenahay iminka hala naga qabto iyadoo qodobada horay odayaashu yidhaahdeen hala naga qabto beel beel xoog wax kaga qaadataa dee weli maanaan maqal diyaarna umayn yeelina mayno marka waxa weeye hadduu wax naga doonayo inuu noo yimaado nabad wax nagu weydiistaa hedu wanaag wax naga doona hadduu wax naga doonaysta laakiin hadduu xoog nagaga rabo wiil waa luxu yidhi rag habartiina u tujiyeeyo walaal wuxuu ku dhaamo waan waayey marka waxa weeye maanta halka ay marayso markaan dib u eego sinaaba u liqimayno waddankana nabadgelya laga doonayaa in nabadgelyo xumo laga abuuro diyaar looma laakiin haddii kii nabadgelyada loo soo igmaday uu isagu nabadgelyada gunta ka ridayo xaggee ku caysaa markaa xaggee loo socdaa Soomaaliland xaggee u socotaa halkaasi odayaashu way ka hadleen si adag bay uga hadleen laga leexleexan maayo beertu waa beerahayagii halkana beerteediiba ah oo waa tii Daahir Biliye ka dhaloon hadh tanna waa tii ciga tigsi ka hadh tanna waa tii Barkad Boqore ka hadh biyaha cismaan guula bixiso waa shimaan kumali waxba kama doonayno waa shimaan mi kumalihiin kamana doonay kumanaana qabsan marka waxa weeye waxaan doonaynaa xaqa aan leenahay inaan lala duusiin cidna dulmimayno cidnaba dulmimayno waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV.